maxaynu ku ogaan karnaa qorshaha dagaal ee Masar iyo Soomaaliya ay la damacsan yihiin Soomaaliland iyo weerarada badda iyo berigaba ay ka soo qaadayaan iyaga oo ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyay maraakiib dagaal iyo markab hubsida ayaana habeenimadii xalay ahayd Muqdisho ku soo xidhay hadaba maxaynu ku ogaan karnaa saddex jiho oo ay weerar ka soo qaadi doonaan sidee ayayse Soomaaliland isaga difaaci doontaa door noocee ah ayay Itoobiya ka qaadanaysaa duulaankan lagu soo qaaday Soomaaliland warbixinteennan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi qorshihii ugu halista badnaa ayay gacanta ku hayaan Masar, Soomaaliya iyo Jabuuti iyadoo la ogaaday maraakiib dagaal iyo kuwo hubsida oo habeenimadii xalay ahaa ku soo xidhay magaalada Muqdisho maraakiibtan ayaa waxa ay ka soo shiraacdeen waddanka Masar kuwaasi oo qayb ka ah qorshaha Soomaaliland lagu soo weerarayo sanadda tan ayaa ila wareedyadu xaqiijinayaan inay nooc kasta isugu jirtay muqaalo koob-kooban oo laga duubay habeenimadii xalay ahaa markii laga daabulayay dekedda ayaa muujinayay inay tahay sanad halis ku ah oo ay ku gumaadi karaan dadka Soomaaliyeed maamulka aan mas-uuliyadda badan haysan ee ka dhisan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya hubkan ayaa xeeleereyaashu ku tilmaameen inuu yahay dhowr iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeysay kii ugu horreeyay ee sidan oo kale u awood badan una halis ah ee gudaha Soomaaliya soo gala sanadanina waxa ay isugu jirtaa laba nooc oo ay kala isticmaali doonaan Soomaaliya iyo Masar oo isku dhinac ka dagaalamaya maalinimadii shalay ahaydna safaaradda ay ku leedahay Soomaaliya Masar ayaa soo saartay digniin ay muwaadiniinteeda kuwa joogana degdeg ugu amrayso inay uga baxaan Soomaaliland iyadoo ka mamnuucday muwaadiniintii u safri lahaa ee waddankaasi ka soo jeedayna inay Soomaaliland tagaan tanina waxa ay ahayd xulufada weerarada ay qorsheynayaan astaan hordhac u ah Soomaaliya, Jabuuti iyo Masar ayaa ujeedkoodu yahay sidii ay u qabsan lahaayeen Soomaaliland oo dhan maadaama ay ka laaban weyday heshiiskii safgaradii ay Itoobiya la gashay dawladda Itoobiyana ay ku adkaysatay waxana ay weeraradoodu foolka ku hayaan saddex jiho inay Soomaaliland ka soo galaan jihada koobaadna waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo sanadkii aynu soo dhaafnay ka baxday gacanta Soomaaliland taasi oo isu beddelaysa bartilmaameedkii ay ka qorsheyn lahaayeen sidii ay Soomaaliland gobollo kale uga qabsan lahaayeen Soomaaliya iyo xulufadeedu waxana ay doonayaan inay isku sidkaan dhinacyada tani ciidamada Masar kuwa Soomaaliya iyo kuwa jabhada halkani ku sugan oo ay dhaqaaq u soo bilaabaan dhinaca Soomaaliland iyadoo ujeedku aanu ahayn inay qabsadaan ama la wareegaan gobollada bariga hase yeeshee ay ku jahaysan yihiin gobollada galbeedka bartilmaameedkooda labaad ayaa ah xuduudka ay Soomaaliland la leedahay waddanka Jabuuti iyadoo la qorsheynayo inay halkaasi ka soo galaan ciidamo waddanka Soomaaliya haatan laga soo qaadi doono kuwaasi oo laga keenay dhowaan tababarno ugu soo dhamaaday waddanka Eritrea iyadoo lagu shabihi doono jabhad deegaamadaasi ka tirsan oo doonaysa rabitaan ka soo horjeeda Soomaaliland haddii ay u suurto gashana waxa ay soo gaari doonaan lugxaya Seylac ilaa iyo Bulaxaar waana qorshaha labaad ee Soomaaliya, Jabuuti iyo waddanka Masar oo haatan garab ku siinayo qorshahan military weerarkooda saddexaad ayaa ka iman doona sida ay xeeldheerayaasha militarygu saadaalinayaan dhinaca badda oo ah muhiimadda ugu weyn ee bartilmaameedka ay leeyihiin ee dawladda Itoobiyana ay haatan Soomaaliland heshiiska kula gashay waana howlgalka ay ka qayb qaadan doonaan maraakiibta dagaalka ee magaalada Muqdisho ku soo xidhay habeenimadii xalay ahaa ee ka soo shiraacday waddanka Masar kuwaasi oo ilaalinayay sanadda uu siday markabku sida oo kalena qorshahooda labaad uu ahaa inay ka qayb qaataan weerarada tan Soomaaliland ku soo wajahan Addis Ababa iyo Hargeysa ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin dhaqdhaqaaqyadan socda iyo diyaar garowgan xoogan ee ay sameynayaan isbahaysiga Soomaaliya ilaa iyo haatan lama oga tallaabada ay qaadi doonaan Soomaaliland ayaa ku mashquulsan olole doorasho oo haatan aanay waqtigiisi ahayn dawladda Itoobiyana waxa ay dadaallo xoogan ku bixinaysaa sidii ay isaga caabin lahayd Masar ee ugula dagaalami lahayd koonfurta waddanka Soomaaliya halkaasi oo ay ku daabulayso iyaduna ciidan iyo sanad culus dhinaca Soomaaliland ayaase la ogeyn ilaa iyo haatan wax uga meel yaalla weerarka saddex geesoodka ah ee kaga soo wajahan Soomaaliya iyo Masar wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.